isduwaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag Cabdi Ismaaciil Guuleed oo wareysi gaar ah siinayay telefishinkan caalamiga ee badda cas ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inaanu dib u dhicin koobkii kubadda cagta ee bisha Ramadaan waxana uu faahfaahin naga siiyay sida uu ku bilaabay koobkani koobkii Ramadaanta waxaa dib uma dib uma dhicin ee wax ciyaar iyo uu socdaa koobkii Ramadaanta seri B iyo seri A baa loo kala saaray B-dii baa hadeer dhammaan doonta A-dii waxay bilaabaysaa berito bisha oo ku beegan koobyato way bilaabaysaa ciyaarta dib ula soo dhacaysaa waxaan wargelinayaa dhammaan ciyaarta uga gobolka shacabweynaha reer Sanaag waxaan leeyahay koobka Ilaahay insha Allah si nabad inuu noogu dhammaadaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa si qaab iyo qurux badan inuu u dhici doono waxaa naga maalgelisay shirkadda asli meedii baa naga qaabshay qalabkiisa iyo agabkiisa isduwaa wasaaradda ciyaaruhu waxa uu sidoo kale ciyaartoyga gobolka Sanaag u soo jeediyey inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada inta uu koobkani socdo waxaan ciyaartoyga gobolka ka codsanayaa iyo taageerayaasha ciyaartoyga inay ilaaliyaan xasiloonida bisha barakeysan inay ka qayb qaataan nabadda gobolka iyo quruxda isboorti gobolku leeyahay waxaan u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo jecel bahda isboortiska bahda isboortisku waa caafimaadka qura ee qofka bini'aadamka u leeyahay waxaynu la bilaabnay dabrito Siciid Muuse Faarax telefishinka caalamiga ee badda cas TV ceeri gaab